garoonka Hargeysa Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysana waxa maanta si rasmi ah ugu soo gabagaboobay ciyaartii kubadda cagta ee gobolada Soomaaliland taas oo maanta wada ciyaarayeen xulalka gobolada Dadmareed iyo Maroodi Jeex halkaasii oo xulka gobolka Dadmareed ay ku guuleysteen koobkaasi iyagoona keenay laba gool halka xulka gobolka Maroodi Jeexna ay keeneen hal gool intaas kadibna waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland mudan ee boos Mire Maxamed koobkii intaas soo socday ee gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee kubadda cagta baa maanta guuli lagu dhammaaday dhammaanteen farxad bay noo tahay ciyaaraha dambena way sii socon doonaan haddii la yidhaahdo maanta ku dhammaan maayaan guusha maanta Dadmareed bay raacday Maroodi Jeex meel wanaagsan buu yimi insha allah waxaanu filaynaa sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hambalyeeyey xulka gobolka Dadmareed oo ku guuleystay koobkaasi. Waxaanu halkan ku gabagabeynaynaa koobkii tartanka gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo u dhacay si nabadgelyo ah oo u dhammaaday si nabadgelyo ah oo ay isugu soo hareen sidii wasiirka ciyaaruhu sheegay gobolka Dadmareed iyo gobolka Maroodi Jeex koobkiina waxaa sanadka qaaday gobolka Dadmareed aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa dhigoodii kale ee la ciyaarayay ee gobolka Dadmareedna iyagana waan hambalyeynaynaa labada gobolba ciyaar wanaagsan oo qurux badan iyo saaxiibtiino ayay soo bandhigeen inta kaliya ee uu muujinayo tartanka ciyaaraha gobolada waxa weeye in nabadgelyada iyo degenaanshaha dowladeed ee ka jira dalka Soomaaliland madaxweyne halkan muddadii koobka ciyaaraha uu socday ciyaaruhu aad iyo aad bay si fiican bay u socdeen si qurux badan baa loo wada ciyaaray weliba gobolladii yaryaraa iyagu ay ugu horreysay qaarkoodna markii ugu horreysay imaadaanama markii hore markii labaad yimaadaan waxay soo bandhigeen ciyaari aad iyo aad u wanaagsan gobolka Dadmareed baa ka mid ah Hawd baa ka mid ah Buurhoodlaa ka mid ah Saraar baa ka mid ah gobolka maxaan ku dhahday Xaysibaa ka mid ah gobolka Baran baa ka mid ah waxaan rajaynaynaa sanadka ku xigtayna inuu sidaa u galo aad iyo aad baan waxaanu ammaanaynaa wasaaradda ciyaaraha oo soo abaabushay koobkan ciidanka buliiska oo qaysin la xaadle nabadgelyada sugisteedii muddadii socotay uga soo sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isla markaasina waxa uu hambalyeeyey xulka ku guuleystay koobkaasi ee Dadmareed isagoona xulalkii laga guuleystay iyo guud ahaan shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan amnigooda waxaanu hambalyeynaynaa labada kooxood halkan ciyaarta wanaagsan soo bandhigay ee sida fiican u ciyaaray waxaanu hambalyeynaynaa ciyaartoygii gool dhaliyay ee koobka qaaday Dadmareed waa hambalyeynaynaa Hargeysa waa hambalyeynaynaa dhammaan ciyaartoygii garoonkan ka soo qayb galay kuwii bilaabay iyo ilaa maanta ciyaarayayna waa hambalyeynaynaa ciyaaruhu waxay leeyihiin iyo faa'iido leeyihiin waa baranteen haddana nahay dhalinyarada Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliland meel ay joogaanba mid ciyaarayay mid taageero ahaa mid qabanqaabiya ahaa mid habeenkii dooda iyo faallada ku dheeraanayay dhalinyarada waan ku hambalyeynaynaa waxaanu barannay ciyaaruhu say dadka isu dhexgeliyaan waxaanu barannay say nabad ogolayaan waxaanu barannay sida loogu firfircoonaada qaadkiiyo balwadaha looga baray waxaynu bilaabaynaa oo dhowaan aynu ku xigsiinaynaa inaanu garowno inay magaalooyinka waaweyn bilaabaan sanadka oo dhan oo sanadka oo dhan la ciyaaro oona ciyaaruhu joogsanin baynu bilaabaynaa haddana sanadka soo socda dhalinyarada kuwa ciyaara kuwa taageera waxaa laga doonayaa inay ciyaarta si saaxiibtinimo oo cunfilaan u ciyaaraan inagu Soomaaliland maanta ilaahay mahadi waxaanu u joognaa aynu quruxda ku gaarnay waa nabad waxaynu doonaynaa inay noqono subadeenu nabad hase aynu horumarka u gaadhno ilaahay waxaanu ku rajaynayaa dhibaatooyinka ka jira jaararka iyo agaarkaba inuu iyagana naga qaboojiyo inaguna nabad iyo horumar aynu ku wada socono
gabagabadiina madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xulka gobolka Dadmareed gudoonsiiyay koobkii ay ku guuleysteen iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan ee dawladda ee ka qayb qaatay intii ay socdeen ciyaaraha gobolada ee Soomaaliland iyo xulalkii ka qayb qaatay ciyaartaasi Aydruus Maxamed Aynan gobtoog magaalada Hargeysa.